wiilkaygiiyow 8 shay baan kuu dardaarmaya ihfad qalbaka fi salaat markaad tukanaysa qalbigaaga ilaali waxfad caynaka fi buyuuti nnaas dadka guryahooda iyo xaafadahooda markaad joogtana ishaada ilaali waxfad lisaanaka fi majaalis nnaas dadku meelaha isugu imaanaya la fadhiyo markaad joogtana carabkaaga ilaali nin yaroo iska hadal badan wuxuu doon iska dhahayo ummadda carabka maantooda hadalka la kor saaran ha noqonin waxfad badnaka min xulquumik calooshaada xifdiyo waxa dhuunta u soo marayo waxa aad laqayso cunayso calooshaada geedaysana iska fiiri wax walba ha iska laqin afar buu u sheegay markaasuu wuxuu ku yidhi wadkur ithnayni wansa ithnayni laba xus weligaa xus ha hilmaamin labana iska hilmaan wadkur ithnayni laba xus udkur illaaha walmowt ilaahay xusuusnow inaad dhimanaysana xusuusnow wansa ithnayni labana iska hilmaan ixsaanaka ila annaas wanaagga aad dadka u samaynayso iyo wa isaa'atahum ilayka xumaanta ay kugu samaynayaan labadaana iska hilmaan wanaagga dadka aad u samaynayso adigu inaad sheegto waxba kaagama baahno ilaahay baan waxba agtiisa u dhimayna soomaa ilaahay baa kuu xifdinaya agtiisay kuu taalla marka waabaan wax kuu sameeyey iyo saasaan ku yeelay iyo anaagu wanaajiye ha odhan manni bay noqonaysaa haddaad wixii wanaagga iska sheegsano tawaabkiisii baaba kaa buray marka ixsaanaka ila annaas wanaagga dadka aad u samaynaysa iska hilmaan oo ha sheegsheegin yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa war dadka mu'miniinta ahow sadaqadiina ha burinina oo bilmanni manna sheegayso aniga saa ku yeelo maaha iyo wal adaa dhib qofka haddaad tiraahdo mar kasta waxbaan kuu qabtay waagaas saan ku yeelo waad ogtahay haddaad tiraahdo waad dhibaysaa leanna ma jeclo qofka in lagu manna sheego marka aduhu waa yani mannigaas wey ha iska burina sadaqada ixsaanka iyo wanaagga aad samaynayso o dhanna sadaquu ku yihi maxaa kelimada macruufa samaysa waa sadaqo wanaagga aad qofka u samaynaysa waa sadaqo waddada dariiqa aad ka qaadayso waxa dadka dhibaya dhagaxa iyo qoriga iyo waxa aad waddada ka qaadaysa waa sadaqo imaadatu aladaa cani dariiqi sadaqa kelimada wanaagsane qofka aad u tidhaahda sadaqo wey qofka ood yani markuu yani gaadiidka fuulaya ama meel uu fuulaya aad qofkii garabka qabato hadduu waayeel yahay ama markuu meesha fuula alaabtiisa aad kor ugu soo qaato sadaqo wey haddaad yani xoolo aad la baxda aada haysan sifaadkaasaa la sadaqaystaa wanaaggaas yaa la sadaqaystaa lagu dadaala marka ixsaanaka ila annaas wanaagga aad dadka u samaynaysa iska hilmaan ilaahay baan waxba kaa iloobaynin kaa la yacaynin wa isaa'atahum ilayka xumaynta ay kugu samaynayaan iska hilmaan khalad baa lagugu sameeyey iska dhaaf xumaan baa lagugu sameeyey iska dhaaf waxbaa ka soo qaadi ikhwaanii wa axibatii fillah qofka mu'minka ah wuxuu qiimo ku yeelanaya wuxuu ilaahay agtiisa aakhirada darajo ku yeelanaya wuxuu adduunyada qiimo ku yeelanaya sifaadka wan wanaagsan shaacirkii wuxuu yidhi bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiiru qofka dhallinyarada ah wuxuu dadka madax ugu noqon karaa sayid ku noqon karaa bibadlin inuu wax bixiyo waa nin deeqsi oo wax bixin badan iyo wa xilmin inuu dulqaad leeyahy ninku labadaa sifo unba wuxuu ku noqon karaa sayid inuu dadka madax ugu noqon karaa qofku ma aha in la magacaabo la yidhahdo madax baa noo tahay ama jaga loo magacaabo mehe madaxnimadu waa sifaadka qofka ilaahay siiyey mar hadduu labadan sifo leeyahay xilmi dulqaad buu leeyahay wax bixinna waa leeyahay waa deeqsi asagaaba dadkii madax u ah bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wax bixin deeqsinimo iyo dulqaad buu ninka dhallinyarada ah madax ugu noqdaa qoomkiisa wa kownuka iyaahu calayka yasiir labadaas sifo waa laba sifoo fudud ee raadidee ku dadaal qof la sayid aad noqotid sifaadka wan wanaagsan aan ku dadaalna walaal diintaa haddaan ku dadaalno oon dhegaysanno aayaadka iyo axaadiista iyo aqwaashii salafu saalixi dadkii wanaagsanaa ee sunnada nabiga boqolkiiba boqol buuxiya ilaahay ka raalli noqday haddaan sifaadkooda ku dadaalno oon dhegaysanno waan ku dayanaynaa luqmaanu xakiim wiilkiisa markuu la dardaarmayey muxuu ku yidhi yaa bunaya calayka bimujaalasati alculamaa wastamic kalaama alxukamaa war wiilkaygiiyow culummada la fadhiiso mar kasta culummada la fadhiiso wastamic kalaama alxukamaa
dadka xigmadda iyo cilmiga ilaahay siiya hadalkooda dhegayso fa ina allaha la yuxyi alqalba almayit qalbiga dhintay oo madoobaada ilaahay wuxuu ku nooleeyaa binuuri alcilmi cilmiga nuurkiisa ilahay ku nooleeya kamaa yuxyi alarda almayta ardada dhimatay ee abaartu dishay sida ilaahay ugu nooleeya biwaabili lmadar roob weyn markuu ku da'o dhulkii waa noolaanaya quluubta dhimatayna waxaa ilaahay ku nooleeya nuurka cilmiga ilahay ku nooleeya marka cilmiga aanu ku dadaalno cilmiga aanu qaadanno khayrka aan dhegaysanno khayrka markaan dhegaysanno nafta